السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة لي الصلاة شوعا كوسوين كيني وبفلوبتك وحسوق قادني فرونت اند ديجا جارهان HTML CSS JavaScript React.js جدي كده هبدي سوق له تلوين CSS آيات سوق قادني دمبان كوسوين كده وحيا هايين فرونت اند ديجا أو كوسوين كومي بسن HTML CSS JavaScript سوق له حسوق قادني frameworks libraries كلا framework تلوين CSS وأنو استعمال ستايلينجا سوق له حسوق library وعاصن React.js أو برتاسي development فرونت اند ديجا إنه استعماله دون إن شاء الله قيد فول ستايل سوق له waxaa soo qaadanay GitHub oo ah wax uu baahan yahay qof walba developer marka hadda waxaa bilaabi karaysaa inaad baratid qaybta backend marka waxaa idin diyaarinay course dhameystiran oo aad ku baranaysid qaabka markaasi backend loo diyaariyo loona sameeyo course waxaad ku baranaysaa Node.js iyo sidoo kale Express.js waxaad ku baranaysaa waa maxay Node.js sidoo kale waxaad ku baranaysaa sida JavaScript loo dhex qoro Node.js-ka iyadoo markaa lagu dhex qori doono outside of the browser sidoo kale waxaad baranaysaa wax loo yaqaano file system waxaad baranaysaa server wuxuu yahay qaabka loo sameeyo sidoo kale waxaa baran doontaa Express-ka sida loo habeeyo gaar ahaan qaabka markaas uu la shaqeeyo Node.js-ka maadaama Express uu yahay framework caanka ah ee markaas lala isticmaalo Node.js-ka sidoo kale waxaad tusaanaysaa markaa baranayno backend uma baahnin inaan barano luqad kale luqadan isticmaalayno waxaa weeye luqadii JavaScript waxaad sidoo kale ku baran doontaa course gudihiisa sida loo diyaariyo API oo loo yaqaano application programming interface oo kala duwan waxaa baran doonaa sida loo diyaariyo API sida data loo abuuro data loo deleedo sidoo kale waxaa baran doonaa sida wax loo yaqaano routeska sida loo diyaariyo iyo waxyaalo kale oo badan sidoo kale waxaan diyaarin doonaa backend dhameystiran inagoo markaa backend isku xiri doono course-ka xiga ee MongoDB markii kusoo dhawaada course-kan aynu ku baran doono Node.js iyo Express.js welcome again